aad baan ugu faraxsanahay in nagala soo qayb gashay xafladan yar ee kooban. Waanu hay-ad ay iyadoo ku mahadsan kala wareegayno qaalib aad u muhiim ah, way ka mid yihiin gaalada gadaasheena taagan oo Hartub oo wakaaladda ah, iyo qaboojiyaal xarunta la gelinayo, iyo kombyuutarro iyo qalab xafiisyada ah, iyo jenereeter weyn oo anaba sodon kayfe inuu yahay ama lama taqaanayo nooca sayrensiga aan codka aan lahayn ah. Iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajeynaya insha allahu tacaala inay ayom taageeradii muddo 10 sano inoo sii waday inay mataqaama halka ka sii waday doonto. Today in IOM we are very delighted to hand over the vehicle and some other equipments to the MRC in Bosaso. Aad baan ugu faraxsannahay ka IOM ahaan inaanu maanta ku wareejino hay-addan MRC ama hay-adda ka jawaabta arrimaha muhaajiriinta, qalab xafiiseed iyo gaari iyo motor. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa qalabka iyo gaadiidka halka ay IOM ay ku wareejinayso xaruntan muhaajiriinta MRC mucaahid oo saaka halkaan goobjooga ku nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa IOM hawsha ay qabatay. Runtii waayna mucaahid wax badan bay ka shaqaysaa oo gobolkan, ama shaqo badan baan wada qabannaa. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah maanta ka qayb qaadashada ay muujisay hay-adda IOM iyadoo ay gacan weyn ka siisay xarunta maaraynta iyo ka jawaabibta dadka muhaajiriinta oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gacansaar la leedahay xaruntan. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM. Alaabatani hadda IOM noo keentay ma aha tii u horreysay, waxaana rajaynayaa inay noqon tii u dambeysay. Hay-ado badan baa aan badnayn baa cusbitaalka wax keena, laakiin ku beri la xawsan maayo haddaan runta sheego, waa hay-adda waxa ugu roon oo tayo leh noo keento.